أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسلوا هذا وقت صباح نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هاد نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار بمبالك فرود أور كي قدن بي يقوى صباح نمي خميسة قضب حساسي أي نصو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي خلاف سامين حون كوية شيء أو كده حتاقن تلسيادة عيدن كحوق دلك صومالية أميصوم خلاف حوق لي وصوك لدحق لي سراكيش سرسر عيدن كحوق دلك أي كوة أميصوم أي ويخي هول قلدي كدن كأه أرقى الشباب أي كسعودي قبل الله أوقوه الرئيو شبه لدنحي برنامج كقل كباريس تا أي كبهبي أو إيدا أي صوبان ديجي إن خلاف كاسي أو قرحي مركي عيدن كحوق دلك أي هول قلو كدن أي الشباب كباللابين ديجانو كترسن قبل كشبه لدنحي سيدا أو برنامج كاني وشيغ سركال كترسن ملتريغ صوماليا أو كسوغن شبه لدنحي خلاف كاني وحا أو قرحي مركي ay ciidanka xooga dalka Soomaaliya bilaabeen howlgal aan lagu wargelin Amisom kaas oo hoggaaminayay taliyaha guud ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya General Odawa Yusuf Raage sidaasna uu ku yimid khilaafka xoogan intaasii kadib waxaa la sheegay in uu qarxay khilaaf iyo kala aragti duwanaasho xoog leh oo u dhaxeeya saraakiisha ciidanka xooga dalka iyo kuwa Amisom gaar ahaan kuwa Burundi oo ku sugan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe sidoo kale barnaamijkan waxaa lagu soo bandhigay xogta ku qorneyd warqado ay isdhaafsadeen taliyaha xooga dalka Soomaaliya iyo taliyaha Amisom kuwaasi oo taliska militariga Soomaaliya ugu dacwoonayay ciidamada Burundi ee ku sugan Shabeelada Dhexe taliska militariga Soomaaliya ayaa ciidanka Burundi ku eedeeyay inay al-Shabaab madadaalinayaan oo caajis badan oo ku jira howlgallada naadirka ah oo ay sameynayaan si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka soo shaacbaxday isla markaasina filo Soomaaliya ayaa iminka loo badinayaa inay wax ka qabato maadaama ciidamada Amisom lagu eedeeyay inay al-Shabaab madadaalinayaan isla markaasina ay iska dhuuqayaan oo kaliya biilka ay halkaasi ku qaataan aysan wax weerar qaadaynin taliya odawa ayaa howlgal culus qaaday mana u sheegin Amisom sidaasi ayayna ku xanaaqeen xaaladda iminka aad ayay u xun tahay dhinaca kale madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo iyo amiirka dalka qadar sheikh tamiim ayaa yeeshay wadahadal dhanka telefoonka ah sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee soona farmaajo ayaa amiirka dalka qadar ugu hambalyeeyey munaasabadda ciidda barakeysan ee ciidul adxa isla markaasina hambalyo culus u diray maxamed cabdillaahi farmaajo iyo amiirka dalka qadar sheikh tamiim ayaa sidoo kale isweydaarsiga hambalyada kadib u rajeeyey labada dal iyo dhammaan muslimiinta horumar iyo barwaaqo inay ku gaaraan sanadkan kiisa kale wadahadalka dhex maray madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo iyo amiirka dalkaasi qadar ayaa imaanaya xilli ay jiraan warar sheegaya in qadar ay joojisay lacagihii la filayey inay ku bixiso ololaha doorashada farmaajo isla markaasina wadna qabad ayay ku tahay arrintaasi dowladda soomaaliya iyo dowladda qadar ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan waxaana la aaminsan yahay in qadar ay maalgelisay farmaajo waqtigii uu ku jiray ololaha ka hor inta aanan loo dooran madaxweynaha soomaaliya si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa la filayaa inuu iminka isku filan yahay maadaama hantidii ummadda soomaaliyeed ee ugu xareysan tahay filla soomaaliya waxa uuna doonayaa inuu doorasho xooggan ku galo dhinaca kale dowladda soomaaliya oo sheegtay in saadaq john uu la safan yahay dowladda isla markaasina dagaalka al-shabaab uu ka qaadanayo waxa uuna la kulmay taliyaha dhulka xoogga dalka soomaaliya waxaa soo shaacbaxday sawirro laga soo qaaday jiidda hore ee galmudug ee ay ciidamada dowladda kula dagaalamayaan xoogaga al-shabaab kuwaas oo muujinaya in taliyihii booliiska ee gobolka banaadir saadaq cumar xasan saadaq john uu qayb ka yahay ciidanka dowladda soomaaliya taliyaha ciidamada dhulka ee soomaaliya jeneraal maxamed ahliil biixi ayaa b b c da u xaqiijiyey in saadaq john uu ka mid yahay ciidanka hadda ka dagaalamaya aagga bacaadweyn saadaq john saraakiishaan hoggaaminayo ayuu ka mid yahay saddex madax oo aan u qaybinay ayuu qayb jooga wuuna hoggaaminayaa saraakiishaasi ayuuna ka mid yahay ciidanka federaalka kama tirsano balse waa shaqhsigii dagaalka ku jira ayuu yidhi taliya biixi saadaq john ayaa 12kii abriil ee sanadkani laga qaaday xilka taliyaha booliiska ee gobolka banaadir kadib markii uu sheegay inuu joojiyey kulan uu golaha shacabka ee baarlamaanka uga doodi lahaa arrimaha doorashooyinka waxaana laga xayuubiyey darajadii ciidannimo si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayuu dhinaceeda ka dagaalamayaa laakiin taliya biixi waxa uu yidhi kama tirsana ciidanka xoogga ee u diiwaan gashan fila soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo safar ah isla markaasina waxay doonayaan inay soo bandhigaan ololaha doorashooyinka maamulka puntland oo hanjabaad culus soo diray aan ku horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali guudlaabe xuseen iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa maanta gaaray degmada taariikhiga ah ee cadalla ee gobolka shabeellada dhexe madaxweynaha oo hoggaaminaya wafdi ballaaran oo ay isugu jiraan wasiiro iyo xildhibaano heer federaal ah xubno labada gole ee dowladda hirshabeelle maamulka gobolka shabeellada dhexe saraakiil iyo marti sharaf kale waxaa si weyn u soo dhoweeyey
bulshada iyo maamulka degmada cadale madaxweynaha ayaa inta uu joogo degmada cadale waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada degmada cadale berri oo qamiis ah waxa cadale ku wajahan wafdi oo hoggaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida ay ino xaqiijiyeen xubno ka tirsan xisbiga UPD warar kale ayaa sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu safarkaasi qayb ka noqon doono oo ay tagi doonaan labada musharax deegaano dhowr ah oo ku yaala shabeelada dhexe olole doorasho oo xog leh ayaa dalka u gali doona iyadoo maalmo kadib toos ay u bilaabanayaan doorashada uguna soo horreysa 25-ka bishaani oo hadda isbuucaan soo socota ku beegan ayaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada aqalka sare si kastaba ha ahaatee labadan madaxweyne hore ayaa bilaabay olole doorasho isla markaasina deegaanadooda Hirshabeelle ayay ku soo marayaan dhinaca kale gudoomiyaha gobolka mudug ee Puntland mudane Cabdi Xafiid Muuse Nuursan Yare oo wareysi siiye laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa ka hadlay dagaalada adag ee ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish San Yare ayaa shaaca ka qaaday inay xididada u siibayaan shabakadihii Al-Shabaab ee ku sugnaa mudug isla markaasina ay weli wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo sidoo kale wuxuu hanjabaad u diray ganacsatada mudug gaar ahaan kuwa lacagaha baada ah siiya kooxaha argagixisada Al-Shabaab isaga oo sheegay inay tallaabo cad ka qaadi doonaan gudoomiyaha ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray in nabaddu ay muhiim u tahay ganacsiga loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga guud ee deegaanka dhinaca kale wuxuu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Puntland inay qayb ka qaataan dagaalka ka socda gobolka mudug ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab halganka lagula jiro kooxaha argagixisada waa inay qaybtooda ka qaataan haddaan marka u cudur daarinayso laakiin argagixisadii halkii joogtay xididada ayaan u siibeynaa ayuu yiri sidoo kale wuxuu intaasi raaciyay meesha loo socdo waa in ganacsiga uu kordho amniga bato argagixisadu yaraato Puntland ayaa maalmihii u dambeysay xoojinaysay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab waxaana bishii hore 18 ka tirsan ay ku toogteen magaalada Gaalkacyo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay diyaarad 8 rakaab oo ku dhacday garoonka Ceelwaaq wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saaka diyaarad 8 rakaab oo ka soo ambabaxday magaalada Nairobi ay shil ku gashay garoon diyaaradeed oo ku yaala degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo diyaaradani oo nooceedu yahay shan ya ga ra'sa ayaa la sheegay inay ku sii jeeday dhanka degmada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandera sida ay shaaciyeen ila deegaanka ahi wararka ayaa sheegaya in diyaaradu ay siday ilaa 45 qof oo ay ka soo qaaday magaalada Nairobi caasimada Kenya waxaana jira qasaare soo gaaray inta la xaqiijiyay waxaa shilkaasi ku dhaawacantay ilaa 7 qof halka ay waxyeelo soo gaartay diyaaradda kadib markii ay ka baxday dhabaha ay diyaaraddu ku ordaysay sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in garoonka ay diyaaradda shilka ku gashay uu ahaa mid xirna sanadihii la soo dhaafay balse duuliyaha uu si degdeg ah ugu dejiyay diyaaradda halkaasi kadib markii ay soo wajahday cillad xoogan ma jiro weli wax faahfaahin ah oo uu maamulka gobolka Gedo ka bixiyay shilkaasi diyaaradeed iyo qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.